Assalamu alaykum, halkan waa Hanweyn Media, hoyga teknolojiyadda. Haddaad jeceshahay horumarkeena, fadlan subscribe inoo dhex channelkan, kuna xirnaa goor kasta oo noqo dhiirrigeliyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashada. Xisaabtu waa aasaaska sayniska oo dhan, cilmigana ma taagnaan karo xisaab la'aan. Waa luqad isgaarsiinta adduunka oo takhasusle kasta uu fahmi karo, laakiin saynisyahanno badan gaar ahaan falaasifada xisaabta ma aysan awoodo inay dhisaan qeexitaankeeda. Tan iyo waqtiyadii hore waxaa la helay qeexitaano badan oo kala duwan oo la xidhiira xisaabta. Xisaabtu waa luqad inoo suurtagelisay sameynta wax kasta, waxayna awoodsiisay inaan samayno baabuurta iyo diyaaradaha, sidoo kalena aan ku wada xiriirno. Adeegsiga xisaabta ka bini aadam ahaan waxay inoo suurtagelisay inaan samayno dayax gacmeed yar oo dul heehaabaya meeraha mariikh, masaafo gaaraysa 54.6 kilomitir. Xilli aan dhoweyn waxaan bilownay inaan u bedelno habeenka iyo dharaarta iyo isbeddelka xilliyada sanadka qaybatireed aan uga magac darnay waqti. Kadib waxaan bilownay adeegsiga qaababka si aan wax badan uga fahamno xidigaha, waxaana soo saarnay cilmiga xidigaha. Waxaan gudagalnay barashada cilmiga geometriga oo ah cilmiga daraasiya dhulka iyo cabirkiisa, waxaana hindisnay gaadiidka ugu dhibka badan sameyntooda sida diyaaradaha, dhismayaasha dhaadheer, iyo agabyada ugu tayada fiican dunida. Qeexida xisaabta. Xisaabtu waxay muddo dheer ahayd saynis lagu mashquuliyay aqoonyahanno badan muhiimad weyna u leh. Sidaas darteed, qeexida xisaabta waxay la koraysaa horumarka waqtiga. Tusaale ahaan, Aristotle wuxuu ku qeexay xisaabta inay tahay cilmiga tirinta. Sida aan ognahayna, tirintu waa qayb ka mid ah xisaabta. Kuwa kale waxay ku qeexeen xisaabta sida cilmiga cabirka tooska aan ahayn, taas oo ah waxa falsafadyahanka Faransiiska ee Auguste Comte ku sheegay xisaabta. Maxaa yeelay xisaabta waxaa loo marayaa in waxyaabo badan oo kala duwan lagu cabiro, sida masaafada u dhaxaysa meerayaasha, cabirka qiyaasta atomka, iyo wixii la mid ah. Waxaan ku qeexi karnaa xisaabta inay tahay cilmiga daraaseeya tirinta iyo tirada, oo waa mid la cabiri karo, la kordhin karo, ama la dhimi karo. Sidaa darteed, waa cilmiga ku baraya cabiraadda, geometriga, qaab dhismeedka, meel, cabir, iyo isbeddelintaba. Taariikhda xisaabta. Dadku way barteen xisaabta, waxayna ogaadeen baahida degdega ah ee loo qabo iyada tan iyo jiritaankii bini aadamka. Waxaa laga yaabaa in hawshii ugu horreysay aadanaha oo ku aadan xisaabta ay ku koobnayd keliya tiro iyo adeegsiga tirooyinka. Sidaas ayuuna xaalku ahaa ilaa laga soo gaaro xilligii baabiliyiinta iyo masaaridii hore, 3000 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxayna adeegsan jireen aljabra, tirinta, iyo injineeriyada. Isticmaalkoodana wuxuu ku baahnaa macaamil ganacsi sida iibsashada, iibinta, canshuuraha, xisaabinta bedka, dhismaha, iyo xisaabinta waqtiga. Griiga ayaa adeegsaday hab xisaabeed nidaamsan intii u dhaxaysay 300 ilaa 600 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Kadib xisaabta waxay bilowday inay si tartiib tartiib ku ballaarato, waxaana soo ifbaxay aragti xisaabeed, isleegyo, iyo sumado dhowr ah. Waxaana xilligaas bilowday in dadku ay aad u daneeyaan barashada xisaabta, sida carabta, reer galbeedka, iyo bulshooyinkii kale ee xilliga noolaa. Welina waa ay sii socdaan baaritaanada iyo hindisaha ku aadan cilmiga xisaabta.